محمد فياس وانينو دشا ودنكا باكستان قاسة قبل كبنجابا ريدي سايا ارمودي كدي مركي او سميستي ديارد اساق او كدوليو محمد فياس وحو يرانتي سي او جعلا ان او نقضو دوليا كمد عيد مدى عرق ودنكا باكستان برسي مركي او غيريو دي ابي ايا وحو كفش المي ان او سي وتو وحبرشدي سا محمد فياس وحو او ايبين جري سلولكا waxa uu soo jiitay dareenka dadka reer Baakistaan iyo guud ahaan caalamka markii uu hirgeliyay riyadiisa inuu gurigiisa ku sameystay diyaarad uu ku duulo markasta waxa uu ku riyoon jiray in uu himiladiisa uu gaari doono taas oo keentay in uu gurigiisa ku sameysto diyaarad yar oo markaa kaligiis uu ku duulayo waxa loo diiday in uu kiciyo diyaaradan balse ugu dambeyn waxay dawladda Baakistaan u ogolaatay ninkaasi oo jira 32 sano in uu duuliyo diyaaradaasi waxana ay soo dhaweysay rajada ama markaas riyada u rumowday Maxamed Fayaza.